iya maanta inaan soo booqday oo aan soo booqday ciidanka suluubta oo aan ahay ciidanka keliya oo ah ciidanka keliya oo aan aqaano oo waxa iga soo barbaariyey wax yar yaan rabaana waxay kaga sheegay intaan dadka salaamay ka hor wiilkii yarka ah aawa waxaan ugu yeer wiilkan kolleyba hadda waxaad ku jirtaan barbaarinta agoonta oo runtii sida ay ahaan jirtay awalka dadka saboolka caruurtii laga qaado oo loo barbaariyo loo kuliyo waxbarasho loo siiyo loo siiyo waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysa seexan caruurtan caruurtooda inay taabtaan runti maxaa yeelay ciidamada suubta ay ahayd iyo taliyaashii la foolay joogi jiray allah ha waxay istiqaafad waadinkeena calooshiina intaas utaaban jireen sidii aabayaasheen oo kale yaan ugu sheegi jirnay inaan gaajaysan nahay iyo dhibkaan qabno iyaguna waxay noo xanaanin jireen sida caruurtood oo kale marka wiilkaan iga warqaba taliya waa mahadsan tahay sareeyo guud bashiir runtii sida sharafta leh aad halkan igu soo dhaweysay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka cadaaladda jenaraal cabdullaahi elkajiir jeneraaliyaha halka laxmaanta nala jooga iyo guud ahaan dadka naga soo qayb galay xafladan aad igu soo dhaweyseen sida sharafta aad igu soo dhaweyseen kulligiina waxaan idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu runtii hawsha haysaan waa hawl aad iyo aad u culus maxaa yeelay keliya ma aha idinku hawshiin inaad maxbuusyo aad ag taagan tihiin keliya ma aha waxaad qayb ka tihiin horumarka iyo dibdhiska dalka kobcinta dhalinyarada soomaaliyeed oo runtii dee aanan waalidiin lahayn oo dee agoomo iyo ama dad iska tabadaran ah iyo dee wax soo saarka dalka sida anigu aan maanta arkay oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinayo saxiixii guud bashiir runtii inta uu joogay ay muuqato hawsha hufnaanta leh ee wanaagsan uu qabtay iyo sida uu rabo in uu uga dhigay xabsigaan xabsiyada adduunka laga yaqaano xabsiyada adduunka laga yaqaano waa qadiim waa meel ciqaabeed oo de magacii asluub baa la yidhi anshax qofka in la baro asluubta uu bannaanka maaragtay kula joogi waayey dadku kula noolaan waayey in la ciqaabo waa wax jira waaye laakiin dee waa qof bini aadan in xuquuqdiisa uu leeyahay in la dhowran waa muhiim talabaadna loo diyaariyo markuu ka baxo wax xirfad ah uu ku shaqaysto oo uu ku noolaado aysan noqon keliya meel lagu hayay ama lagu dhibaayey oo adduunka uga xirnaa keliyasa noqone meel loo diyaarinayo haddii uu ka baxo in nool fiican iyo mustaqbal fiican uu helayo marka runtii waxaa maanta ii muuqda in ciidamada asluubta ay horumar fiican gaareen horumarkaasna ugu horeeyo runtii xanaaneynta iyo dhowista bini aadamnimada maxbuusta waa dhab ninka maxbuuska ah dembuu soo galay dembiga in laga jaasiyo oo ummadda laga fogeeyo way tahay haddana in la xaq dhowro oo la ilaaliyo xuquuqdiisa bani aadamnimo iyaduna way tahay marka sidaan arkay dee maxaabiistii telefishino leh oo meesha dhexdeeda ku barta anugu waxaan aaminsanahay afrikainasi ka jirin annagoo weliba 26 sana duqulsanayni inaan loo diyaarin maxaabiista afrika inta badan aan ogahay aniga inay tahay keliya meel ciqaaba oo aad loogu dhigo dadka loogu dhigo laakiin annagoo 26 sana duqulsanayn sidaan u yiri oo dowladihii dee lasoo maray ee ahaayeen dowlado dhaqaale xumo iyo duruufo adag kusoo shaqeeyey haddana in la gaarsiiyo meesha ay taagan tahay runtii waxaa iska leh
حسكر أبار كده إيوه هنتي بنا شهيدا فليها عيدك إيوه ضد كل شقي إيوه عطف فليها أنا قبل كم حاجة لك بقول هاوش عن القبتين أو أدمير سوق أرسيسين ودولتي إيوه ريسان إيماشا سوق أرسيسين وحاجة لك بقول كو هرتا هي كيرا كا هو أب كبين إنسان إن وطفي عن إنه هو في عن عصينه وحكاية وعمل قال يا وانت فكر إن قاب في عن أو في مرسل أو هنتي أروح تصار كذا كذا بشان إن هدو له يرهلو سيدو ولا خسيه حفظن أن يبتدي كذا قال له وعبد الكريم ده من زاد يوم يسوي ده سيدة براها وأوين لونتوسيو هاي اللي دل كانوا هتبان يعني ديبوليس ديبوليس كبراها براها وقيبوين بكيهين ديبراها ومصميو براها براها وحلوصمي ورشدو وحنكو بذالي إنها تنعوى البوفر سماح ولوبة هاي هاي إن أسلوبتو إذا أسلوبتو إقيب كان القرآن وحكا لو وزي ممتن وحكا لو وزي ممتن ما دي يودن بريسي حتى ما أقاله محابيستا هو أنشأهم وحالتين في البيارة بيارة المفندية مركا هنا سوعي للبرنام في ضدك اللانوشك قاعدة هي ضدك المصبعات سقائنا بيارة المفندية سيء وقوديان ضدك مساكين تاهي همتدو ضد قاعدتين وآمني سيء دب وقوديان يعرب تانيان الكاه سيدي وقوضيا وإنان فيري سوعي لنه وان هود لنه إيسا اللقون حبسي يميل لغو نصطه أما لغو عيار متيبي لغو في بسده إيه لغو تميل شغاك صعوته قف وإن وحبردكش المسمعين ويقف وحصال سارو وحي رتاز هارت هدير حدير رتاهاتو هدير رتو قلب هارتو وحي رتاهات يميش وإيه لغو تميل شغاك صعوته قف إلا صوحره وصلوا لي مان سرير قطار لي تلفيشن وفي بسده هاوكا سيدي كارل كرام وشيء لي برنامج سيدي نادر كان وانا متسنتين ان شاء الله وانا سبسوط بطلنا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.